وفدقان وهقامين يوزير كقاشانيق الدولة الفدرال كصوماليا عبد القادر محمد نور أين قيب كآيين تليها عيدا كحوق الدلك صوماليا وزيري حلبانا كترسان دولة صوماليا يا قاري دور قوبود وفريسين وعيدا مدى أمان كدولة وقرب كهليا عيدا مدد كديغان كاو مال مكور كلوريقي حبنا كترسان الشباب كواس وهوستا قدق مدى بحضي وقبل كقل قدود مسؤولين تانا يا ديغان كدسوخ شروف له وكميدا قوبها لقلوريق الشباب waxay kula hadleen saraakiishan ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dadka deegaanka ee ku hoolan dagaalka ka dhanka al shabaab ee looga xoreenayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka galgaduud taliyaha ciidanka xoogga dalka general odawa yusuf raage ayaa la wadaagay saraakiisha ciidamada inay dowladu ku garabsiinayso la dagaalanka al shabaab runtii hadan ugu faraxsanahay inaan halkaan aan idin kugu nimaado maantay taamarkan inta ugu gudbo waxaan aad iyo aad ugu xunnahay awalan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada aan Marsamange iyo deegaanada ku xeeran ku sugnaa ee nimanka argagixisada arxan laawayaasha way dhibaateeyay naftoodi iyo maalkoodi in ciidanka qaranku idan la garab istaago idan hor kaco idan dhinac kaco waxa laala iyo wixii taakulayna ee uu awoodi karo ee gacanta qaranka ku jirtana ما إذا كان مقنات دون تمن اللي إذا كديب لقى دون إذا كإلهي. وزير كحجين كوزارة دور فافينتا عبد الرحمن يوسف عمر العدالة يحل بان صابر نور شورية أو كتر سن دولة فدرال كصوماليا أي وفد كان كصعد الدولة وقام هاد علي قرب استا جودا. بدونا فعل إن شاء الله تعالى أنت اللي منا لما يستري دونا صومالي ذا كلو هيستان وحن رجيني إن أنا ذو حكاك على ميد دون تان الديار وتهين. سو ديار لو ما هن إلا سيدا فدي كان كي الكاس وما وزير iyo taliye meeshan aan joogno waa mid ka mid ah goobihii cadawga khawaarijta ay ku soo duuleen ee ay burburiyeen ee ay baabi'iyeen ee ay gubeen dhirtii iyo dhismayaashii halkan ku yaalay oo aad arkaysaan dadkan sharafta badan oo ah dadkii ku noolaa dhulkan ay banaysteen diinkooda iyo dhiiggooda iyo sharafkooda ay banaysteen goobta aan joognahay waa goobtaas dadka idin hor fadhiya waa culimada diinkii waa odayaashii waa dhalinyaradii waa waxgaradkii waa qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ku noolee deegaankan oo markii ay yaqiinsadeen waxa ay u socota khawaarijtu oo ah inay beddelaan diinkooda iyo inay dilaan oo ay banaystaan dhiiggooda iyo inay dalkooda ka qaadaan go'aansaday inay iyagoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala difaacdan sharafkooda iyo jiritaankooda iyo noloshooda iyo karaamadooda wasiirka gaashaandhiga Cabdul Qadir Maxamed Nuur ayaa dhankiisa ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta waxaan rabaa markii inaad dareensanaataan waxaan rabnaa inaan garab buuxo oo dawladdu waxa laal wixii ay aboodo ay idinku caawiso waxaan kaloo rabnaa in dhagarta cadawga aad loo isaga ilaaliyo lagana warqabo duruufaha ay shacabkiinu ku sugan yihiin suuragal ma ahan meel loo muuqato oo mitri jiraan in cadowgu noo joogo waxaan rabnaa in daqiiqad walba la naafeeyo laba laba hal hal saddex saddex inta loogu baxo bartiisa lagu soo ugaarsado laga soo laabto waa inay ka fogaadaan deegaanadan weerarka guud iyo sida cadowgu guud ahaan deegaanka looga nadiifinayo taliyaha iyo saraakiishiisa ayaa qorshayaashaasi la imaanaya oo sida ugu dhaqsiyaha badan fulinaya laakiin halka maalin ama labada maalin oo shaqooyinkaas socdaan waxaa la rabaa cadawga in naafo weyn la gaarsiiyo meelaha uu joogo uusan ku harsan uusan hurdin howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab looga xoreenayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ayaa ka socda deegaanada hoostaga degmada Baxdo waxaana dagaalka ka dhanka Al-Shabaab horkacaya saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo toddobaadyadii la soo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay dhowr deegaan oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud Haashim Cumar Xasan Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle Cadaado